مالي وان سلام يا ملك استو دوني ده جوكتام شرعي سومالي كونستيوشن كي او يالي دستور كي دي والا جبي اكو اشيين مدد دير با شرعيه لغا فكرة اي وحي سومالي كو اشيين كرتو سومالي ويست شي ويست بابي سي وي كلاش كده ويست آميني ويدي نظام كستو اول لكينا وكوري من دي سومالي نمدي وهي آمينات دو جوان دمانتي وحا او قدنبين لهالي شرعيه لدا 4.5 او قبائله كالكوليشن با لغو سمايه وحا لسمايه دستور اس الى النايه check and balance ايا لو سمي كاسا لو سمي ويكون دقميسي سومالي رقوحي اقوني انكي سومالي دي بريغان نورا اي تيري ايا مدد بدن اسو تشيدي او كادي دودا اسو عبي اني سمييان وح مرقورة سومالي اسكو او قشاي او الالين كرا او check and balance ميسان كرا او ميسان ايا ايا لو سمي تي بيد سومالي كو شقينيسي حسن شيخ وحيبو دمعي انو بربوريه سو وحا هايسا باهي اوودين ايا اوغيني سينو وحاس وعاسمي مركا تشيك ان بالانس كالا سمينا ايا لغو مدرين نيكا فير كستان نيكا متلا اياي وحا او نقن دونو اي وحا لدي نوالبا رير كودو او متلي كريا نوالبا رير كودو متلي كريا dibaatada maanta timiday waa nin walba reerkoodu matali karaya ee taalafteeda in laga wada hadlayo oo la yiraahdo ninka reer matalaya waa inuu caynka iyo caynka iyo caynka qodobbo la hor dhigay laakiin waxaa jira maanta kuraas reer raku fadhiya oo la qaatay awoodoodii waxa sheekh isku darsaday oo dastuurkiina u bedeshay marka doonidii dawladda Soomaaliyeed way dagaysa biyihii bay daafka dartay marka dadkii aqli leh uu ka boodaya doonidii dagaysa lama si sarnaado marka doonidii Puntland way ka baxday oo way dibadda uga booday oo way arkaysaa sax wax loo wado waxay arkaysaa waxaan inuu check and balance ku xidhnay Hassan Sheekhna wax ka maqan awoodi ma jirtay wuxuu dhana isku darsaday sidaas uu doonidii ku wara حسن شيخ وامد حوينها الصوماليين واتليها قود عيدنك وبرايم منسترك الصوماليين وقدوميها برلمانك الصوماليين اسلام مركانا ووزيرك عريبا هدبدا انت اسو اسكو درصدي معين بعد مركا الله تشوقي كاريس كونستيشن كي ودبي شرعيكي صومالي ويالي تشيك بالانس ان بالانس كاها وشبي كراستي دتكي كلي كو فديين اسغا ايا اودي لا وري اسكو ودا درسي يرهدين وايو دتكان كلي كراست متليا او ما قلميان كباسه تيجي ماله اي كرسي كو متليين ابا اي كو دل فدي اي ريركود كو متلي لهاين ما ماله سعيد دني بنت اللي انت هسه اركيسا وح اركيسا كرسي غودي او لمقوري او شرع الله سميسنايو تما يليس edba ma yeelayso marka doonida waa laga wada boodaya baarlamaanka gudoomiyaheedu waa digir iyo marifle awood fara badan buu leeyahay laakiin uu wareejiye waxaa jirta dumarka suuqa ku jira marka ay weynaadaan ay gaboobaan mukaddiya wax la yiraahdo noqdaa mukaddiyadu ragga iyo dumarka lacagta u kala qaada iyaduna percentage way ku leedahay mukaddiyad baa la yiraahdaa aadan madow waa nigaarka waa mukaddiyad حمس كرسي وكفردي ايه دادكي سوكومة تلاي شقق كمالا هبا يراتبا إساقي با عمر خاطفورا يا حسن شيخ وسيركي أريما هدي بدنا وايساقا حسن شيخ جرانكي عيدا كنا وايساقا واشان كرسي بي اسكو درصدا مركات بسدا الدولة اللقمة هو قامين كرو وشرعي درو وبريج شرعي قيوات جميسي وحي صومالي كويشيسي ايه كادي دي دو صعبتي ay bilandan u joogeen banaanka u joogeen waad waad baabisay waxaan Soomaali isku ogolayn baad sameysay marka qarannimadii baad dumisay doonidina way dagaysa taas aniga ii muuqda oo ka hadlaya waxay muuqda inay doonidii dagayso oo sidani ku sii shaqeynay haba yaraatay kuma shaqeynayso haza sheekhu wada Soomaali wuxuu qabanayso
مقامka muqdisho ayaad si xilay dort oo doorasho u sameyn lahay laba sanadood baad doofitaan ku jirtaa iyo duulitaan oo u dhoofay oo yimid inta aan ku jirtaa dalkeena taladiisa jeebkaaga aad ku ridantay waxa jirayeen in la yiraahdo badal bukaasa wuxuu ahaa kornel ciidamada dalka Central Africa wuxuu afgambiyey madaxweynihii wuxuu noqday jaranaar wuxuu noqday marshal hamoon buu sii qawooli wuxuu yiri madaxweynaha noqonayaa oo madaxweynuhu haddana isku magacaabay isagoo madaxweynaha buu yiri haddana waxaan noqonayaa boqor jiin badal bukaasa boqor bukaasa ayuu noqday hamoon buu wali sii qaba awood uu qabo inay kii sii oo toddoba jira ayuu prime minister ka dhigay halkii ugu dambeysay buu ka dhacay deerkii buu ka dhacay siduu awood uu raadinayo aakhirkii wuxuu ku dhintay reer urtood ayuu ku haligmay isagoo reer bariiska la cuna cuntada ay soo reebaan cuna kolay youtubekaad ka arkaysaana ayuu halkiiba ku dhintay marka xasanow waxaanay adigu waa hamuun baa ku haysa awoodeed hamuun awoodeed baa ku haysa Puntland waa ku saxo dadkeediba u gurmanaysa kursigeediibay u gurmanaysa mar haddaanu jirin wax matalaya Puntland maanta ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya siciidani baa matalaya ugu sarreeya Puntland daro isaga ayaa matalay waan hawshi xams qaban laa waxa waaye dambi baad ka gashay markaa dambi breach baad sameysay hadda koor waxa dhacay dagaalkii la ascaanood ee 800 qof ku dhinteen dhalinyaro lagu dilay ee 1000 qof ee kale ee qoladii soo duushay ku dhinteen dagaalka wadaad ka hortay kareys ninkii walaay dadka horka ay gacanta ayad qaban kareys waxaad lahayd dadka dagaalamaya dagaalka ha joojiya waxa oran jirtaa dadalada sakamidaha dagaalamaya waa dad lagu soo duulay oo artillery lagu soo lala dhacayo oo la leenaayo ayaa la yiraahdaa heshiiyaan oo dagaalka ha joojiyaan xamsana uu ka daba hadlay waa eco waxa la yiraahdo eco marka waxa adigu tiraabu ka daba oranaya wuxuu yiri dhulbaanta waa inay joojiyaan dagaalka waa dadkii la leenay ayuu intu telefishinka soo far suudu waa inuu dhulbaanta dagaalka joojiya iyo qalay iyo mashaakilka ay wadaan waa inuu joojiyo waka waa ninka ninka leedahay baa wuxuu matalaya daaro anagu shakhsiyadii saxmaana oranayno laakiin waxaan ku sheegayaa inaanu daarood matali karin haba yaraate ninkaas wixii oo dhan inaad isku darsatay adiga ayaana keensaday awoodii dalka oo dhan adiga ayaa jeebka ku shubtay dooni baad saarantahay doonidana biyihii way dartay hadday dartay biyahana way degitaan baa ku xiga marka way caqli badan tahay Puntland haday iska baxdo iska baxdo marka breach baad samaysay markaana dadka la leenayay ee laascaano lagu leenayay Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed baan lagu leenayay majruunkii walaay dadka leenayay gacanta ayaad ka qaban kareysin ee awoodiinaydan gareen oo exercise gareen kareen adigana xukun baa ku muuqday iyo inaad dastuurka bedelato un baa ku muuqday wax walba adigu maamusho ayaa ku muuqday laakiin kuma muuqan dadkan intaas qof ma dhinteen kunkii xaqiisa ku dhakan yimid dhinteen ma dhinteen kuwii halkan lagu laayay madaficiina lagu garaacay dadkii dhaawacayna laascaano joogaan dadkaas ma dhinteen haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay oo garanayso dowladnimada taana waa bridge waa sharci jabin iminkana waa sharci jabin tii labaad maxaa ka maqanood markaa doonaysa inaan wax walba adigii baa markaad madaxweynihii qaranka noqotay eed wasiirkii difaaca noqotay ee taliyihii ciidanka sare noqotay eed prime ministerkii noqotay eed gudoomiyihii baarlamaanka noqotay maxaa ku dhimanaa doonaysa Soomaaliga degan markaa Sooba marka miyirku soo noqdo in la isku yimaado mooyaane iminka ma jirto wax la isku imanayo ma jirto casro aniga waxa ay muuqataa oo ka niyad jabsanahay in qarankii u dumay sidii lagu badbaadiyana ay adag tahay aniga wax ima muuqdo inay xal leedahay qarankii inuu dumay baa ay muuqda u doonidii aad saarnayd ay degayso oo biyihii cabayso ayaa ay muuqda waxaan ku hayaana waa xukun jacayl baa ku haya waa hamuun waxa la yiraahdo ayaa ku haysa al xukunka uu qabto laakiin ma shaqeynayso waxaan umaleynayaa badbaado waxa keeni kara Puntland inay Soomaali badbaadiso
oo ka hortagto waxani isla markaana madaxweynaha isla markaana wasiirka difaaca isla markaana prime ministerka isla markaana gudoomiyaha baarlamaanka war waxani waa ridiculous wax dadku dhageysan karaan ma aha wax dadku dhageysan karaan xasan uu la kale Soomaali aad baan idin salaamayaa aad baan wax calool xumahay in qarankeenna haddana meel dheer ku dhacay